agaasimaha guud ee xafiiska korontada iyo biyaha ee dalkaasi Morocco Cabdiraxiim Al-Xafiidiyo ayaa qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Soomaaliya oo hoggaaminaysa wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Fuusiye Maxamed Sheekha. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray iswadaarsiga khibradaha dhinaca korontada, biyaha la cabo iyo maaraynta biyaha wasaqda ah. Al-Xafiidiyo waxa uu tilmaamay istaraatiijiyadda tamarta ee hoggaaminaysa boqortooyada Morocco, iyadoo xoogga la saarayo horumarinta tamarta iyo cusboonaysiinta, sidoo kalena horumarka ee Morocco ay ka sameysay waaxda korontada Soomaaliya looga faa'iideynayo. Wafdiga Soomaaliya oo booqday xarunta daaweynta biyaha oo ka qayb weyn oo soo saartay biyaha la cabo oo dalkaasi Morocco dhan. Wasiirka Soomaaliya oo bogaadisay waaya aragnimada dalka Morocco ee ku aadan maaraynta biyaha iyo maaraynta ilaha tamarta waxa ayna muujisay rabitaanka waddanka Soomaaliya iyo horumarka iskaashiga ila yeelato xafiiska korontada iyo biyaha dalkaasi Morocco. Si taasi loo gaaro, waxaa la isla gaartay in la dejiyo qaab iskaashi oo lagu gol leeyahay in lagu bixiyo taageero farsamo iyo dhinacyada Soomaaliya, iyadoo loo marayo wadaagga khibradaha, iswadaarsiga booqashooyinka khubarada, dhisidda awoodda aagga koronto, biyaha la cabo, iyo weliba maaraynta biyaha wasaqda ah.